السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تيغو عانو غناكسين خيارتنا ديگيسين ساي ميل والبا دوني دكا چوكتان حالكن واد دل جير كسو دو واد برامج حولشادا وحان نگا ديگيسين سان رديو دل جير سومالي يسودو كلا وحان نگا لسعوتان سومالي امریکان رديو كي ايل واد موجد دهال ابر حال دبع تدب اف مغالو ين كمتانه اه امنيابلس ايان سانت بول سودو كلا وحان نگا لسعوتان radio jariban abka daljir webka daljir facebook live iyo barta internet ka kulanahay ee daljir.com qodobada barnaamijka xulashada ku maqli doontaan waxa kamida dawladda Soomaaliya oo sheegtay inay diyaarisay qorshooyin looga hortagayo cudurka coronavirus ee farabaan ku haya dunida caalamka waxa kale oo barnaamijka ku maqli doontaan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya oyaguna ka qayb galay kulan looga hadlayo ururinta sakada waxa kale oo barnaamijka ku maqli doontaan maamulka cusub ee gobolka Cayn oo xilki la wareegay iyo masuulki hore ee gobolka isaguna ka hadlay wax qabadkiisa qodobadaas iyo kuwa kale barnaamijka xulashada ayaa ku maqli doontaan anigu Axmed Maxamed Nadiif Adeel Xuseen iyo waxaan idinka soo jeedinayaa buu hadlay markii hore ee warkii dunida iyo wariyaha Xawo Axmed Maxamed mahadsanid Axmed shacabka suuudiga ayaa laga mamnuucay inay ku soo meereystaan xaramka cabsi laga qabo faafitaanka cudurka coronavirus awgii sida ay sheegeen dawladda boqortooyada bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee suuudiga ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankan muwaadiniin dalkaasi looga mamnuucay umrada uu yahay mid ku meel gaara dawladda suuudiga ayaa waxay sidoo oo kale mamnuucday in booqasho lagu tago masjidka nabiga oo ku yaala magaalada madiina dhowaan ayay ahayd markii suuudigu uu muslimiinta dibadda ka imaanaya ka mamnuucay umradaas si looga hortago tago caabuqa corona isniinta ay ahayd markii suuudiga uu shaaca ka qaaday qofkii uu horeeyay uu ku dhaco cudurka coronavirus oo lagu arkay dalkaasi qofkan ayaa ahaa muwaadin ka soo laabtay Iran go'aanka lama filaanka ah ee ka soo baxay boqortooyada suuudiga ayaa waxa uu walaac ku abuuray malaayiin muslimiin ah oo ku rajo weyna inay soo xajiyaan sanadkan dagaal xoogan ayaa kooxda mucaawisleeda ee al-shabaab habeenimada xalay ahayd ku dhixmaray deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan halkaas oo ay ka soo baxayaan warar kala duwan wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi uu yimid kadib markii kooxaha mucaawisleeda ay weerar ku qaadeen fariisimaha al-shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Cali waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha dhabta dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan inay maqleen rasaas culus oo ay iswaydaarsanayeen dhinacyada dagaalamaya iyaga oo xusay in aysan sheegi karin khasaaraha rasmiga ah ee halkaas ka dhashay sidoo kalena ma jirto warar ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijin kara khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay Sheikh Shaakir Cali Xasan oo ka tirsan hoggaanka Ahlus Sunna iyo weheliya wasiirka hore arrimaha gudaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Samad Macallin Maxamuud iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta soo gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland wafdiga oo ka yimid magaalada Dhuuse Mareeb ayaa xalay ku hoyday magaalada Kaalkacyo ee xarunta gobolka Midow halkaas oo ay aroornimada hore ee saaka safar dhulka kaga soo baxeen imaatinkooda ayaa ku soo aadaya xilli maalmahan uu gudaha Garoowe ku sugnaa hoggaamiyihii guud ee Ahlus Sunna Macallin Maxamuud Sheikh Xasan isla markaana la hadalhayo inuu safar dibadda u bixi doono hoggaanka ururka Ahlus Sunna oo in ka badan 12 sanadood ka talinayay gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa dhawaan isu dhiibay dawladda federaalka Soomaaliya kadib markii looga adkaaday dagaal halkaas ku dhexmaray iyaga iyo ciidamada dawladda Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxay ku wada hadleen khadka taleefanka si loo xaliyo xiisadda ka dhex taagan labada dal sida laga soo xigtay xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa waxay adkeeyeen in amniga labada dal uu yahay mid isku xiran loona baahan in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfaham darro ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxay sidoo kale isku fahmeen in la sameeyo guddi ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya kuwaas oo ka shaqeynaya xalinta khilaafaadka
warsaxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda soomaaliya ay u diyaar garowday sidii looga hortegi lahaa cudurka dilaaga ah ee sii faafay ee coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ayaa ku sheegtay warsaxaafadeedka in ilaa iyo hadda uusan ka jirin cudurku dalka soomaaliya, balse wasaaraddu ay kulamo la yeelatay wadamada deeqda bixiya iyo hay-adaha ka taageera dhinaca caafimaadka dowladda soomaaliya ayna ka wada hadleen sidii dhaqaale ahaan iyo weliba dhinaca farsamada ay uga taageeri lahaayeen dowladda federaalka soomaaliya si looga hortago cudurkan. cudurka coronavirus ayaa ku sii fidaya dalalka caalamka, waxaana uu haatan soo gaaray dalal ku yaala qaaradda Afrika. dhegeystayaal, warkii xulashadana intaasu nooga eg yahay. aan dib idiinku celiyo qaybaha kale ee barnaamijka xulashada oo faahfaahsan iyo Axmed Maxamed Nadiif oo halkaasi nooga sii anbaqaada. mahadsanid xaawo. halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqo wadaaga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xiriiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay fariintaada. fariimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaara oo aad ugu talagashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal fariin oo aad ugu talagashay hal qof oo khaas ku ah marka uu ku soo waco. si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan. garaac 195#, dooro labo Soomaali, dooro kow isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab fariimeedka aad u baahan tahay adigoo ugu dambeyna qoraya fariinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya. mar kale kulanti wanaagsan. aan ku bilaabo sidaa qodobada barnaamijka xulashada dhegeystayaala ku maqlisayn. maamulka cusub ee gobolka Cayn ayaa xalay tooxilkii kula wareegay munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka oo ka dhacday xarunta gobolka Cayn ee Buuhoole. cabdirasaaq xaji xasan, guddoomiye hore oo gobolka Cayn oo ahaa sida lagu tilmaamo guddoomiye ugu waxqabadka badnaa ee soo mara gobolka, ayaa ka hadlay waxqabadkii muddadii xafiiska joogay. runtii aamiyadda ay waftida u timid ma aha keliya xil wareejin, maaha shaqooyin badan bay haysaa. sida loo xusay waxaa ka mid ah inay capacity building u samayso golihii deegaanka ee dhowaan ku dooranay hoolkan isaga ah. waxaa ka mid ah dhammaan shaqooyinka ka soconaya gobolka inay u kuurgalaan, warbixin ka diyaariyaan, dowladda ku celiyaan wixii wax ka qabad leh oo u baahan qorshayaasha dowladda in lagu daro ama maaragtay ay hore loo qabto. waa arrin ay u socdaan oo ay doonayaan xogta rasmiga ah inay maaragtay ay hoos ugu daadegaan gobolka. shaqooyinkaasi duwayaasha hayaan iyo dhammaan shaqada ka soconaysa oo dhan bay kuurgal ku yihiin. shaqo badan bay qaban doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin tan waa mid ka mid a shaqooyinka ay socdeen. haddaan intaa dhaafo, runtii aniga farxad gaareed bay ii tahay ama rikoord cusub bay ii tahay maanta inaan xil wareejin aan ku sameeyo Buuhoole oo aan u malaynayo intii xitaa dowladdii hore siyaad bari jirtay sanado badan oo dowladda ka mid ah xil wareejin la sameeyay. tan Puntland intay jirtayna kolley ma xusuusto fagaarahan oo kale intaa la isugu yimid, inkastoo waqti badan oo waqtiyadaas ka mid a aan Itoobiyada ka maqnaa in xil wareejintan oo kale ay dhacdo. aniga markaa inaan xil wareejin aan sunneeyo oo xilku waa meelto shalay aanaa hayay, maanta guuleed baa haya, berina faaraxa la hayn karaa. in xilka la isku wareejiyo oo si dimuqraadiyada iyo kalsooni iyo calool furnaana la isugu wareejiyo, runtii inaan taariikh ka dhigto oo idhaahdo si nabadgelyo ah oo furfurnaan leh oo kalsooni leh baa xilkii marka layga wareejiyey aan ku wareejiyey aad baan ugu faraxsanahay. waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta inaan wareejinayo
إن أورا تشينا يو أجاب فنتي وسارد أرنا أقولها وحفيز كان هوس فجأة أنا وحبك الشجع أنا يمين أنا وأنا فكرني ما تدري إحنا هي وسارة لك قصة أورس ضي إن المانتا أسد تيس وسارد أرنا أقوله ولا هذا هاي أو ديوان كشان أو سارد أرنا أقولها مانتا وديوان كشان ورا تشتا ورا تشينا يا أودي إن كورة تشي أقدامي على صبنا فرحة بيت sidoo kale waxa wareejinaya waxa kamida ayo huyuma resource cudud shaqale ba kamida maanta waxa markaa tika haanaysan ila gudoomiyaha gobolka ee cusub aan ku wareejinayo cudud shaqale oo dhan 67 lixdan aaqil liskooda waa wareejinaya oo maartay كتيوان كشن وانو شن يعفرت معلومي إذا لقى جارسي ما دام ميسان يد الدولة دا أيو باس كره سي سنالها سنالها صور دم وأهل لحد كتان قانا إن أنا أقول لحد جارسي لحد كنا ما أنت ما قعد وري شيء نيو يا تضرب قف أو شقارة مركز لقب ريبا لروح من الله آه political nomination أيهو مقعابس تضرب لكن كاف أو عدد سكارا هنا ورئيسنا هنا ما أنت وحيد تاي ذيك المرحلة ما اللي كده كنا يا أنا قرر وحنا كده كنا يا تاريخ هنا عدد تعلق وحفيز كل هاي هاي ورئيسي سمع كلا هو لشطورة لعبة عسا أسدوك ما أنت يحفيز كده حديث سواهوي يا ما ورئيسي دهنا كل ميديا هنا ولا كتاعون دهنا حفلة هذا النوع ورتشينا حفلة دوية تاني لكن بمان أعرف كحفيز كا يدوك متك يلا وحنكو ورتشين دونا استغنا راب كله أي وسارة تقرشوا كتاي كنت وحقلت كي يعرفوا أفكي يكون معنا لكن مدة خارج طاقة بلون هذا الحين كهيه دولة تحل كمان تجور السكابي الطوان بلاد بيجد نحل كايز أنا كابي الطوان كأوم بنكتفها وين شفتي صدق بلاد كهر رئيس الدولة وراينا المجاورة لكن قبل كنا ما يمانين حفيز لما فرن حفيز كفرتان كيسة يقولها وسيرة نحل اللي قلع مجاوري إسكو حل بها هاي كابي الطوان بلاد بن شقيني أك شقيني قبل ك وحي هذه الدعوة كقول السنّي قال عن دعية كي ما تتعبّر كلا سينيو وإن بدل دموي إن بدل أو بطل كم من أول لقد السن وحقلت كي كقول السنّي بكم من هاي وحكم من وحي الله عن كقول السنّي إيش قبنا يمين وعلى يا بعث فين تبدل إلى صهر رئيسيان استشهد بوريس كوندا يعتري بالارم كسمينه ولكن تعيش عن قبلا يسير ويا باري شو قبلا يلين وحكم مدار سؤل إني سистем كيد دولة نمو أم معمول إن أروك دقاتين قبلك وأنا أبوني استوايال يجب سوكا أنا يلين استوايال يهيم ويسوكا أنا يلين يقود كل اتصال على قد يهرب مريت قبلك فأنا أبوني Security Council isu garanaya in ay Security Council ki gobolka kuna shira waxaan abuurnay guddi fulineed oo isu garanaya in ay yihiin guddi fulineed ee gobolka shaqada looga baahan yahay yaani runtii halka madaxweynuhu shaqada ka bilaabay waxay ahayd in bal horta systemka la nooleeyo systemka la saxo meeshaan ka duulayna waxa ay ahayd ee ugu horeeyay aan ka bilaabay waxa ay ahayd in aan systemkiid bal dawladnimo saxo oo nooleeyo soo celiyo intaasii kadibna waxa isaguna munaasabada ka hadlay guuleed maxamed nuux
قدومية عصبة قبل كعين أو مهل عليا وحقبت كقدومية هرا قبل كعين دنك كلامنا شيء إن هل كوكسي أم بقادي دهنا سلام ركانا بلن قاضي إن سيدنا كلام ركاي تمادا وحيل كورجين دهنا مرلبات كمحمد قلني يا بالشدة قبيله ذك الدول شكرا كسر قيل قلي نعجبه الرجال وقت ده نقطة من دولة بطلان ومكملنا يف وسير كجينك وسارة دارمها جدها فدرالك يا ديمقراطيين تدورشينك دولة بطلان بقر عبد الله يا أحمد علي عقاشة الرضا هوينك الرضا بني رضا بعض الصحافة مرلبات إمام سيد حاد وادي مهد علينا يا وأنا السلام يا مرلبات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيد وكلوحان سجارة معناها فردية السلام يا أبونا مهد علينا يا قدوميه هوري قبل كعين عبد السرحة حاسب هندب وهمتي هيستوريكال معناها بوينت سمي أما قدر تاريخي أو قبل ك كعصب هرينا عن أصومرين قبل ك أو حلوري تنتي رسمك هاي يقول رئيس قبل ك هاي كده عضو مركا استقل الله ريكورد عصب بيوت هاي وأنا كم هذين النا مركا أنا قال لي أنا رتي ريكورد عصب بيوت هاي وأنا هذين يا أنا النقطة قدوميه يقول رئيس قدوميه يسأله الرئيس حلق كلامه رجع إسلام الكاسنا كده حلا سياسة دي السيستم كي النظام كده لنيمة وكل شيء قيني جاي وحنا كوي دي كلامنا تشرع قاب كي هراء وسوي شيء قيني قاب كي معامل كيسو معناها وسيستم هان ورسنا مرلاد مرستحاد بسيج عرقمه تقولين يا وحلا تعبان كراو في عم وقطين إن شاء الله تعالى حلقنا وامرت ومرب قف باهي إن شاء الله أنما كتير قدونا إن شاء الله sidoo kale ana waxaan balan qaadi doonaa hadii raah laga helo in aan si official ah halkan oo kale aan ku wareejin doono si ummadu macnaha ay marxaati ka tahay hadaan yar ku laabto gudoomiyaha hore Cabdi Saar Cabdi Xasan inta uu sheegay oo dhan waan runo marxaati ka cayna ana waxaan balan qaadinaa inaan halka hawsha aan ka sii wadi doono insha Allah taala arrimaha hadda aan rabo in aan ugu horeyn ana aan sameeyo waxa weeye kor u qaadida iyo hirgelinta maamulka gobolka iyo kala dambeynta dawladnimo sidoo kale waxaan sameyn doonaa isku xirka dawladda dhexe iyo gobolka Nacayn iyadana arintaas oo halkii ay joogtay aan sare uga soo qaadi doono sidoo kale waxaan sameyn doonaa hirgelinta amaan iyo xasilin la isku halleyn karo ay ku noolaadaan dadka reer Buuhoole hadii ay noqdaan dhexdooda iyo hadii ay noqdaan darisyadooda labadaba sidoo kale waxaan kor u qaadi doonaa cadaaladda waxaan dhisi doonaa garsoorki oo maxkamaduhu ay ka yihiin saldhigadii booliska waxaan dib u hawlgelin doonaa oo aan dardar gelin doonaa laamihii dawladda dhamaan ay ugu horeeyaan booliska asluubta iyo dhamaan qaybaha kala duwan ee ciidamada amaanka ee magaalooyinka ka dhex shaqeeya sidoo kale waxaan iyagana isku dhaafi doonaa oo dardar gelin doonaa ciidamada daraawiishta ee xariixa kala gaarka ku kala xareysan ee aagga gobolka Cayn sidoo kale waxaan taabagelin doonaa dhammaan arrimaha bulshada aan kor qaadi sameyn doonaa sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nadaafadda iyo dhammaan wacyigelinta bulshada waxaan tababar iyo macnaha tayeen ku sameyn doonaa xirfadlayaasha saxaafadda gobolka Cayn oo runtii aanu sameyn doonaa barnaamij mihnadooda saxaafadeed kor loogu qaadayo maadaama saxaafaddu ay lafdhabar u tahay dunida maanta aan joogno sidoo oo kale waxaan jahayn doonaa ummadda gobolka Cayn oo muddo badan jahawareer siyaasadeed ku soo jirtay laguna hanto inay yihiin dad kala qaybsan oo meelo kala gedisan macnaha siyaasad ahaan siyaasaddaas aan midayn doonaa waana jahayn doonaa bulshada marka waxaan ka rabnaa arrintaasi in ay nagula shaqeeyaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo awood kooban waxaa weeye garbihiina ayaan ka dayi doonaa haddii ay tahay cuqaasha iyo haddii ay tahay dhalinyarada iyo haddii ay tahay haweenka iyo saxaafadda dhammaan arrimahaas oo dhan insha Allah tacaala waxaan rabnaa in aan aad iyo aad aan u tayeyno intii haddaan xafiiska joognay aan magacownay waxyaalo fara badan ayaan wax ka qabanay biyo dhaamin baa waxaan ka sameynay qaxoontiyada magaalada hareeraheeda degan waxaan wax ka bedel ku sameynay hay'adihii dowladda oo isdweyaashii sidoo kale qaybo aan soo magacownay kuwa hore oo aan jirin aan soo kordhinay kuwa jirana macnaha tayeyn iyo macnaha dhaqaajin aan ku sameynay waxaan sameynay hadda oo mashruuceedii aan daah furnay oo maanta gidaarada ku dhigan 6 xabo oo soolar ah oo ka hirgeli doona caasimada gobolka Cayn magaalada Tambuur Hoole
oo insha Allah hadda xayisiinteeda gudaarada ku dhigan yihiin waxaanu sidoo kale shalayna aanu soo daahfurnay dhaamkii gobolka Nuucayn magaalada kamid ah magaalada la yiraahdo Maloojeex oo aan ka dhacbo yaqaano iyadana insha Allah tacaala shalay barnaamijkiisa aan soo dhameynay sidoo kale xayisiintiisii ay gudaarada ay ku dhigan tahay waxaan dib u hawlgelinay ururada dhalinyarada oo aanu soo sharciyeynay ama shaqiyada aan soo siinay ilaa iyo shaq urur oo ka tirsan ururada dhalinyarada waxaan dib u habeynay qaabeyn ku sameynay ururadii haweenka oo qaybahooda kala duwanaa aan shirar la qaadanay sidoo kale waxaan furnay oo ama aan dadalgalnay xafiisyadii laamaha dowladda gobolka Cayn oo ugu horreeyo xafiiska wasaaradda caafimaadka waxaan booqanay ay xafiiska wasaaradda haweenka oo iyadana aan dadalgalin iyo shaqadii haween aan ku sameynay sidoo kale waxaan tarka geysanay xafiiska wasaaradda waxbarashada insha Allah tacaala muddadii kobnayd aan joognay inahaas aan qabanay waxaanu macnaha taabagelin iyo wax ka qabad ka sameynay dhinaca siyaasadda waxaanu wareejinay ama aan macnaha si rasmiya aanu meelo ay ku xarisnaayeen uga soo wareejinay ciidamo maleeshiyaada oo taabacsanaa maamulka Soomaaliya isla markaana ku wareejinay maamulka Puntland oo iyaguna xeryaha hadda ka tirsan maamulka dowladda Puntland insha Allah tacaala intaan aan joognay intaas waa noo qabsantay waxaan rajaynaynaa inta ay ka badanna inaan hadii Ilaahay ka dhigo aan qaban doono hadii ninka aan gacan idin ka helno inaan ku shaqayn doono rabitaankiina iyo doonitaankiina iyo mataladiina dhabta waxaan ugu dambeyn inoo dardaarmayaa dhammaan reer gobolka Cayn isku tiirsanaan iyo isku kalsoonaan iyo midnimo waxaan ka shaqayn doonaa oon dib u soo celin doonaa dhammaan walaalaynta iyo khilaafsaarka beelaha walaalaha ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo doorashooyinka dimuqraadiyiinta iyo federaalka ee dowladda Puntland qorshe ka leedahay wasiirka ayaa ka warramin doona waxaan bogaadinayaa shirkii maanta halkan ay ku qabteen odayaashu oo lagu soo dhameeyey khilaaf dil dhawaan dhacay deegaanka Hurufadhay ka dhacay oo labadii beelood halkan isugu yimaadeen si nabdoon ruqaasho arrinta ay u galeen mar labaadi mar saddexaad baan bogaadinayaa waxaan taageerayaa shirka beelaha walaalaha ee Cali Axmed iyo Guleed Garaad Barkad ay ku qabsan doonaan magaalada Buuhoole oo shirkaas oo daba socda nabadeyntii hore u dhexmartay labada beelood ka maamul ahaan haddaan nahay waa soo dhaweynaynaa waana taageeraynaa insha Allah tacaala waqti la yeelana wax badan baan ku bixin doonaa arrinta beelaha iyo walaalintana dib ayaanu iyadana insha Allah boorka uga jafaynaa sidoo kale xuduudaha iyo deegaanada xuduudaha kala leenahay dhammaan ama dhinaca Itoobiya ha noqoto ama dhinaca Soomaaliland ha noqotay ona insha Allah in nabad lagu noolaado dalkeenna uu xor ahaado cidna ay samaysan ayaan samayn doonaa waddanka inta macnaha hadda fargelinta siyaasadda Soomaaliland ku jirtana waxaan insha Allah rajaynaynaa in aan iyadana ka hirgelinno maamulkeenna waxaan insha Allah samayn doonaa dadajin maamulka degmooyinka iyo tuulooyinka oo dhan waxaan kormeeri doonaa dhammaan deegaanka gobolka Cayn inta uu ka kooban yahay waxaana ka hirgelin doonaa maamul ka turjumaya baahida dadkaasi oo u matali doona dowladda Puntland dhammaanteed insha Allah tacaala mar labaad mar saddexaad waa idin mahad celinayaa waxaan ku salaamay salaamtay salaam ku salaam calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaarisay qorshooyin looga hortagayo cudurka coronavirus oo si baahsan ugu sii fidaya dunida inteeda kale Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada aan weli laga helin xanuunkaasi hase yeeshee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaarisay qorshooyin looga hortagayo xanuunkaasi coronavirus iyagoo sidoo kalena la hadlay maamul goboleedada iyo shacabka Soomaaliyeed qodobada ugu muhiimsan ee meesha ka soo baxay waxay ahayd inay aanu sheegno deeqbixiyasha in Soomaaliya ay diyaar garowgi ay bilowday Ra'iisul Wasaaraha qaranka laba shir ayuu shir gudoomiyay maalmihii la soo dhaafay ay mid golo wasiir ah iyo mid golo wasiir iyo farsamayaqaan isugu jira taas waxay ahayd in muhiimadda ugu diirada la saaray muhiimadda ugu weyn maanta ee Soomaaliya ka shaqeynaysa ay tahay ka hortagida cudurka faafa oo adduunka ku soo baxay marka waxaan leenahay dowladaha la kiyay nimanka ama dowladaha iyo hay'adaha gacanta siiya Soomaaliya inay la tacaalaan Soomaaliya wixii ay diyaar garow ay sameeyeenayso ayagana wixii ay nagu kaalmeen karaan inuu nagu kaalmeeyaan si aan goobahi aan ku sameeyneen baaritaanka loo cayimo loogana hortago cudurka dowladaha annaga hadda wax go'aan ay dowladda gaartay ma jirto in muwaadin Soomaaliyeed oo rabo inuu wadankiisa ku soo noqdo in la celin karo laakiin waxaan rabnaa inaan badino wacyigelinta aan u sheegayno muwaadiniin Soomaaliyeed ee dalalka adduunka jooga ka ganacsada wax ka barta la falgala inay ayaga taxadirkeeda ugu weyn ay lahaadaan ay ogaadaan meesha ay soo marayaan hadday dib u keenayaan walaalada Soomaaliyeedna
ماشي أي جوان هنا كسوقاتان وحي معلومات الله بنا سي أو عن نقطة داو سي عن نقطة قف إنه عصير حتى سكوك السوني أو سعودي القبيل مرك أنا تاسان مهمة وين صارنا جوان هذا الدولة عن قارن مجرتو ما له وين هذا أنا قطرت أنا جزو قلي سواء ربورة ما كان سمعنا حال هذا ما له على جزو قلي كرو دوميها بدا حدودها يديارها waxaan ogaanay diyaaradaha haddii maanta inay ay aad ugu fududahay in ay u naga soo gaaro marka waxaan rabnaa in aan xoog saarno meelaha muhiimada leh oo Hargeysa iyo Boosaaso Garoowe Baydhabo Kismaayo iyo magaalada Muqdisho ay ka mid tahay in taxaddar loo sameeyo loo helo hadii ay jirto in ay soo baxdo in qof cudurkaas lagu tuumi karo in facility lagu heen lahaayo 14 bari ama 15 bari loo baahan yahay cudurka muduhuriska ku jiro ama incubation period ka jiraan in aan facilities ka helno hadda anaga waxaan soo diyaarinaynaa in maanta Muqdisho ee maalmaha ugu soo sokeysa in aan helno meel lagu hayn karo hadii ay dhacdo inta ka horeysana waxaan rabnaa in aan muwaadiniin Soomaaliyeed iyo Soomaali shacabka guudaan u sheegno in aan wax panic ama wax cabsi gooni in aan abuurin aan rabno oo ay tahay in soo diyaar gareen la soo diyaar gareenay iyo ka taxadir inasan cudurkaas anaga uusan soo gaarin ilaa anaga koosho naguna faafin wasaaradda caafimaadka shalay waxay qabatay tababar yar ay u sameeyeen ay ka soo qayb galeen xafiisyada ka shaqeeya miidiyada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradda warfaafinta loona la rabo in loo sheego dadka wariyasha xataa ayaga inaysan panic abuurin isla ogaado wixii ay inay haday hadal ka soo baxay Soomaaliya ay noqoto wasaaradda caafimaadka mid hadleysa iyadoo laga soo baaran degay lana la ogyahayna dhibaatada markaas la geysanayo marka miidiyada hadda waxaan bilaawnay inaan Twitterka iyo raadiyaha iyo social media kale platformka ay Soomaaliya aad u wareegaysto iyo TV gaba in laga soo sidaay wacyigelin oo ah horta tan ugu horeeyso ah qaybta nadaafada ay ka qayb qaadan karto iyo taxadirka shakhsiga uu keeni karo in horta taas uu ay gelin ugu sameeyay sida uu ku faafana waa qofka asagoon ogeyn waxa uu sameeynaa marka inaan wacyigelino aan ogaano la hadalno dowlad maamul goboleedada Soomaaliyeed ayagana sidoo kale inay wacyigelinta noocaas ay sameeyaan si qofka shakhsiga uu diyaar ugu noqdo asaga inuu ka taxadiro hadii ay dhacdo inuusan u gudbinin qofka walaalkiisa istaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta oo ayaga markaas u qaabilsan wacyigelinta awaamirta ama talooyinka ka soo baxaya oo ku saabsan nadaafada shakhsiga ku saabsan sida loo hadalka maxalla cudurku u faafo in ayaga taxadirka sameeyaan guriyahooda caruurta iskoolada aadeyso ay gacmo dhaqista ay yartaa ay ugu weyntahay waxyaalaha looga hortagi karo in wacyigelinta noocaas aan sameeyno ay waalidiinta ogaadaan mas'uuliyiinta wadankana ay ogaadaan wacyigelinta noocaas ay noqoto meelaha laga soo gelaayo in aan dhignay wax kasto oo anaga karaanka naga ah anagu isticmaaleena dawladda awoodeeda iyo awooda iyo kaalmada dadka saaxiibada aanahay in aan sameeyno ka taxadir ahaan hadduu aragtay in labadooda marka laga soo deego in lagu fiiriyo temperature-ka laakiin temperature-kaas kaliya waa yani kuma filna waxa la sheegay hadduu qofku uusan qabin markaas uu soo galo aan ogaan karin marka waa inaan ogaanaa qofkii soo galay meesha ka soo galay anagoo isticmaalayna hay'adda socdaalka anagoo isticmaalayna hay'adda aviation-ka information-kaas inuu noqdo information ay share gareeyaan hay'adaha dawladda Soomaaliya mas'uuliyiinka tirsan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya ayaa iyaguna ka qayb galay kulan looga hadlayo ururinta sakada iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay sakada u bixin lahaayeen si loogu caawiyo walaalahooda kale ee u baahan mas'uuliyiinta ayaa sidoo kale waxa kulan la qaateen culimada Soomaaliyeed iyagoo kala hadlay qorshooyinka ku aadan ururinta sakada culimada saaxiibey fursada qaaliga ah ee kulankan wareegiisa leh ayaa nagala soo qayb gashay hay'adaha hay'adda culimada Soomaaliyeed oo runtii markii sabab garab istaag iyo walaalaha diiniga ah ujeed kasta oo taagan baa u taagan xilli kastana waa uu mahadcelinaa runtii sida waqtigiisa adag isaga iyo culimada kale ee dhammaan culimada sida gaarka wasaaradda ugu xiran ila taliyaasha shaqaalaha kala duwan aad baa subaxan saagaa waxay nagu tahay farxada gaar ah oo ah markii hadda kulliga wasaaradda isku daygii ugu horreeyay hawshan bilowga leh xil gaara ugu saarto guddi gaara oo si ku meel gaara nagu soo abaabulo amurta
sikabaadka iyo hofi taas oo dalka meelaha tiirarka aanan inta badan isku dayga badanaa ka dhaceen ahayd oon aada u rajeynayna insha allah iyagoo aan uga mahadcelinayna waqtiga gaaban ee muddada ahayd iyo sida ay qabanqaabada iyo kulankan kasinkow ee dokumentigii xooshan u noqon lahayd baysekan ay ku soo diyaariyeen oo ah xeerkii zakada kaas oo noo noqon doona insha allah mid aan rajeynayna mid mustaqbalka dalka looga faa'iidaysto. Marka aan hawsha hoos u galo, waa waajib ilaahay subxaanahu wa tacaala rugulkan aadan noogu furayay oo ah in dadka ilaahay ku waajibiyado wax siiyey maalkooda ku waajibiyaday laga qaado zikada ama ay ku bixiyaan, haddana iyadoo meesha la geynaya loogu tilmaamay in dadka fuqraada haddana dib loogu celiyo waa wax ay kulliba aan dareemayno dowladda islaam beeskeeda inay meesha ay laadahay dalalka runtii guulaha gaarka ka gaaray islaamka waxyaalaha lagu kala hormaray waxaa laga yaabaa inaan dalka soomaaliya in badan meelaha xukuumaadda iyo laga helo ama hay-adaha qaarba ay tagaanba inay tahay dad shacab oo islaam waxa ay baxsadeen in ay gaaraan ama la gaarsiiyo meelo mudan oo ayaga ay yidhaahdaan waxa aan bixinayno weli ay tilmaamanayaan ama masaajidana lagu dhiso ama awoodana agoona lagu quudiyo taas oo kulliga runtii ah in caalami islaamku mid yahay oo aan labada ahayn oo meel kasto la joogaba dadka islaamka oo ilaahay wasiiyey ay tahay meelaha ay wax ku bixi karaan maadaama iyaga ay gaareen heer miskiin wax la siiyo qaar ay waayaanba ama meel masjid kale laga dhiso marka waxay noqotay in ay dowladaha sideen oo kale ay ku kaalmeeyaan oo lagaga faa'idaysto. Runtii waxaan aada u rajaynayaa annagoo maanta aada iyo aada ugu faraxsan culimadeena sharafta leh muuqaalka dalka soomaaliya ku gel ammaanada ugu oo ah beeskan maxay noqon kartaa markaad hay-adda dhismaheeda ama mustaqbalka dambe zakawaadka in number one ay hesho ammaan ay hesho culimada ay hesho in ay ganacsatadii dad xoriyaadkooda leh oo ummadda ammaanada lagu xajiya haddana ammaanada meesha ilaahay gaarsiin kara. Soomaaliya maxaa uga baaqday waa intaa hadda aan ka maqalna xeerkan iyo nidaamkan ka baqa waxa allaal wixii aaminaad ahaa inaanan ama hay-ad loo dhiibi karin hay-addan ay u dhiibi karta hay-ad la mida marka mustaqbalka haddii ay u hagaagto dadkeennan horjooga oo culmada leh oo ganacsatada leh oo la abaabulay oo boorkooda u samaysan yahay in ay gaari karaan kaalimo sida dowladaha wax nooga baaqday dowladaha carab alislaam dowlado badan kulliba ragga way joogaan oo aada ugu soo shaqeeyay waxaa jira maal zakawaad oo soomaaliya khidma sanad kasta oo meel ugu arurto laakiin cid soo qaadi kartaa ilaa ay laga gaaro in la helo ammaano meesha ay leedahay anagaa kufirsanaha sida ay u dhisan yihiin oo kale taas wax badan ayay fududaynaysaa in hawsheeda laga gaaro. In haddana midda kale amuurta aan runtii aada u jecelahay insha allah in culimada lagaga faa'iidaysan doono in dadka ay kala fahmaan zakadii iyo sadaqada waqfiga intaasoo ay laftigooda kala baxsan oo sadaqada ninka ilaahay wax siiyey mataqaanaa hadii awooda bixiya gaarsiiya laakiin meesha zakada ay ka tahay waajib rasmi ah oo lagu leeyahay qofkii xoolaheeda xoolaha sidii looga qaadi lahaa inta tirada ay noqonayso waajibi kule dahab haduu meel yaalay oo dadka dhaqanka iyo qaabka u yaalo sidii looga macnayn lahaa isku soo aroori waxaa muhiimka ah nidaamintooda macnaha caalamka islaam dowladaha guusha ku gaaray hawshan intay dhisaayeen maadana ku dadaaleen in dadka wax la baro oo waxbarasha la garan karo aqoonteeda ah qaabkee loo nidaamin karaa wakfigii zakadii intaas waxay u baahan tahay haddana inay qaanada kala gasho dowladda arda islaamka aniga aan soo maray oon jecelahay inaan ku dayno oo caalami la eeshiya malaysia oo kale 1 bilyan ay sanadka 1 gobol ay qaateen ay aruuriyaan lacag inta 1 bilyan waa kuranruur waxaa lagu gaara waxay tahay qofkii oon qasab ahayn waxaa meesha ku dheego laakiin maxay ka faa'ideen waqfigii waxaas la socda zakadii oo waqfigii baa wuxuu noqday in daaro waaweyn la hagaajiyo moolo la sameeyo hoteelo la sameeyo dhaqaalahaas isagaa kasoo baxan wuxuu yahay mid haddana la maamulo oo banuuqtiyo
gaarka u taalo islaam oo looga faa'iideeyo ardaydii dadkii imaatada ahaa ee loogu talagalay masaakiintii garoobadii waxa ay koleyba diinteedna ahayd noo tilmaantay in la gaarsiiyo meesha leedahay in la gaarsiiyo labaana ayaa la gaarsiinaya waxay gaareen dalkaas runtii aan ku ammaanaya in basas waaweyn oo heer sare ee magaalada socda oo waqfi ah ninkii raaco maskiin lacag lagama qaado ninkii magaalada ku cusub lacag lagama qaado lacagta ayadaa mushaarkooda iyo gaadiidka wax waqfiga laga hagaajiyo oo ummaddii si karta si kale haddana wax walbo marka aad annagoo aada u jecel insha allahu tacaala mushruucaan runtii meesha nagu yaalo oo ah daryeelka bulshada waxaa yeelay hadda wax noo yaalo waxay tahay markii wax dhacaan inaan buraarugno oo dhahno allay leeyahay fatahaada timid dhibaataa meel ku timid waxaasoo dhan oo dhib ah waa inta la joogo dunida waa dhibaatooyinka waa mar kasta waa joogto laakiin wax kasoo helin haddana meel wax loo dhigo waxay noqonaysaa marka barnaamijkan runtii haddii ilaah yidhaahdo uu naga furo oo soomaaliya gelintiisa dareen ku yeelataan in aan la dhihin fatahaada dhacday dadka shacabka ah wax keena isan mamuunina shacabki iyo ninkii ilaah wax siiyaba bangi aan leenahay oo bangi mustaqbalkiisu ah inuu wax dhigto waxay hadda waxaa ka fahmi kartaan qurubta islaamka sida gaarka hawshaan iyada ahayd ku gaaray oo waxbadaa dhigo ma barakacaan sida caalamka kale qurubtood kale waxaa laga wixii la dhigay in la yidhaahdo toban cash kadib ii soo celin laakiin bangii la dhigtay aakhira xaggeeda adduunka aan ahayn waxay tahay wixii raadkiisa u yaalla oo qurubta islaamka hadda qaarkiis dhaqaalaha ku aruura ayyiin wax shacabka ay dhigaan laakiin ay u dhigaan dadkooda mustaqbalka ee imaatada marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad mar saddexaad kasoo qaybgalka iyo waqtigiina adag oo soo siisaan runtii natiijana noo ah intaan wasaaradda joogno waqtiga aan joogno inaan nasiib waano in ay mataqaanaa haykalada aan doonayna ay noo fadhistaan waxaa yaele barnaamijkan haduu dalka ka hirgalo oo qaanuunigaan ah oo dadkii fahamki lahaa ilaahay gacanta u geliyo waxay noqonaysaa in sanawiyan la gaaro ummadda waxa ay leedahay meel ay dhigto waxaan kambayn ka gaari karnaa anaga wejigeenna iyo aqoonta isticmaalayna culimadeenna sharafta leh amaanada in kambayn adag la gaaro oo dalalka caalamka carab caalamka yurub kulli la wareego ummadda soomaaliyeed waxay diyaar la tahay in ay barnaamijkan kabto laakiin amaanada waxay tahay number one oo wax la qaada xaggee maraan xaggee tagaan taasna inay ku dhammaanayso haddii insha allah sidaa kaga dayanayna dowladaha qaar hadda nooluba jabuuti nagu dhow boorkaas ay leeyihiin waxaa ku jira dad soomaaliyeed oo ganacsataa macnaha waa qofka ammaan qofka wax bixinaya membarka kugu badan maaha four point five reeri taas ma joogto waxay taagan tahay waa ammaano aqoonteedii ku dhisan haddana bes looga dhigaayo inta ilaahay musaliinta wax siiyey haddaba wax la baxda in ayaga ay ku aruuraan oo maalkoodaas nidaamintoodana dad u yeelaan waxaan aada ugu faraxsanaha inaan soo arkay dhalinyaro yaryar oo runtii wax baranaya oo takhasusaati ku ah waqfi geliya waa cajiib marka oo malaysia joogo oo waxbarashadaas kulle waa wax aada u weyn barnaamijka hadda annaga noo taagan kulle culamada aada ugu darda waxaan ku waraabnay intii kale lamaba gaarin loomana diyaar guroobin in aan dib u fiirino madaxsan inaan samayn karno dhulka waqfi ama loo baxsaday ama horo u yaalay in looga adeegi karo dadka mataqaanaa diinteedna noo tilmaamayso oo loo dhiga keed ay noqoto wixii looga dhiso ama hoteelaha noqdaan ama daare kaloo daqli kasoo kaa noqdo curyaamiintii indhoolayaashii waxa soo karna waxyaala fara badanoo hore aanu jirin oo waqtiga uu keenay oo dad oda socdo aan curyaamin ku dhalan maanta wada curyaan waxaasoo dhan meesha aan rabnay in ay kanaal ka maraan waan rajeynaynaa insha allahu tacaala in aan nidaamka helo xataa bangal islaam inta badan oo qoladan inta badan ku hoolan waa agaaga kheyrtana dhegaysanaysaa guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka xulashada anigu axmed maxamed nadiif faidila socodsiinaya barnaamijkan intaan kii saxiga ku kulmi doono haddii rabbiidma intaas iyo nabadgelyo.